wanaagsan daawadayaal meel kasta oo naga daawanaysaan ku soo dhawaada waa barnaamijkii bandhigga oo aynu ku falanqaynaynay hadba siyaasadaha waxa ku soo kordhay ama xaaladda guud ee dalka Soomaaliya hadii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordhay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sida la socotaan dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay u gudbisay baarlamaanka miisaaniyad miisaaniyadaasi inta badan shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanku waxay u arkayeen arrin wanaagsan inkastoo ay jireen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida hoggaamiyaha maamulka Hirshabeelle oo si cad u sheegay in dowladdu cadaalad darro isaga ay ku samaysay haddaba arrimahaas ayaan jecelnahay bal inaynu wax badan shacabka uga soo gudbino barnaamijka waxaa iigu marti ah oo igala qayb galaya isagoo jooga magaalada Muqdisho wasiiri dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamuud Xayir Ibraahim anigoo nagaraaya barnaamijka idinla socodsiinaya waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa sidii aan hore idin kugu sheegay gabi ahaan barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa miisaaniyadda dowladda ay u gudbisay baarlamaanka waxaana marti igu ah barnaamijka Maxamuud Xayir Ibraahim oo ah wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane wasiir maalin wanaagsan waa tahay mudane wasiir waxaad iga warantaa oo aad faahfaahin guud naga siisaa marka hore sharaxaad guud naga sii miisaaniyadda aad baarlamaanka u gudbiseen ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waxaan geynay miisaaniyaddii kunoqoshadeedii 2017 miisaaniyaddaas oo ka kooban 246 milyan oo isugu jirta dakhliga gudaha iyo mashaariic iyo kaalmo dibadda ka timaada waxaa hadda geynay waa kunoqoshadii miisaaniyadda oo sida sharcigu uu qabo 6 bilood marka laga joogo sanadka ay tahay in dib loogu laabto si loo qiimeeyo kororka ama isdhinka ku yimaada miisaaniyadda maadaama ay tahay miisaaniyadaha la gudbiyo ama dowladaha loo gudbiyay ay yihiin odoros miisaaniyadeed ama filasho miisaaniyadeed waxaad la socotaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo iyo xukuumadda Soomaaliyeed madaxa Xasan Cali Khayre hogaaminayo in sanadka bilowgiisii uu dalku doorasho ku jiray laguna doortay madaxweynaha iyo prime ministerka oo dibka magacaabo taas oo keentay in waqtigii loogu talagalay miisaaniyadda oo ahayd 30 bisha December sanadkii lasoo dhaafay 2016 in baarlamaanku ansixiyo hase yeeshee doorashadii uu dalka ku jiray ay timiin uu dib u dhac ku yimaado miisaaniyadda baarlamaanku fadhiyay wuxuu ansixiyay 3 bilood oo ugu horeysay miisaaniyadda 2017 wuxuuna dana dib ugu laabtay inuu ansixiyo 3 bilood oo kale oo miisaaniyaddii sanadka ahayd hadda waxaan u geynay waxay ahayd ku noqoshadii miisaaniyadda runtii sharaxaad ballaaran ayaan ka bixinay miisaaniyadda iyo halkaan ka filayno dakhliga uu naga soo galo iyo sida ay isugu jaango-an tahay waa miisaaniyad laga run sheegay waxaa jira dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda Soomaaliyeed ba heshiisyo ay gashay oo ay la gashay hay-adda adduunka lacagta iyo baanka adduunkaba oo kaifaya in shuruudo la doonayo in deymaha looga afiyo Soomaaliya inay tahay in miisaaniyaddeenu ay ahaato miisaaniyad isku jaango-an laga run sheegay oo run sheegiddu ay tahay waxaa dhabta ah dakhliga ah gudaha kasoo xorooda in lagu muujiyo waa tahay mudane wasiir Xayir arrin kale oo muhiima ayaa jirta sida miisaaniyadda ku qornayd baarlamaanka loo gudbiyey islamarkaana warbaahinta qaybo kale oo ka mid a iyana ay heshay oo la daabacay
وحكو قرنا إن بونتلان أيهلا يسو أفر مليان لعكة بدن جوبلان أيهلا يسو لبا مليان لعكة بدن كوفر قلبات إيو قل مدوك أيهلا يان هل مليان لعكة بدن هلكا هير شبه لعك هل مليان كير أيهلا يان إيو قبل كبنادر تاس وحاد عضي إن قار كم دا حل دبانة دا أي سيابك لدوان أفصيران أو مركا يسكو ديان inay bal shacab ki khalkhal galiyaan qaar kood twitter ka iyo facebook ga ay warbixin ku soo qorayeen ay leeyihiin anaga wax dhibaato arinta cadaalad darro way ma aqbalayno waxa soo kale jiray madaxda maamul goboleedyada waxa hadlay madaxweynaha Hir Shabeelle Osoble oo isna sheegay in cadaalad darro lagu sameeyay hadaba dareenka shacabka ee arinta ku wajahan iyadoo qaar kamid ah wararka qaabab kala duwan loo dhigayo maxaad ku qancinaysaa shacabka oo aad leedahay arinka sidaabay dadku u fahmeen inta qaladka u aragta laakiin dawladda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare khayre iyaduna sidaabay ula jeeday maxaad dadka ku qancinaysaan wasiir nabar waxaad tahay miisaanka maaxki uu horreysay labaad laakiin runtii waxaa isleeyahay si qaldan ayaa loo fasiray ama si qaldan ayaa loo fahmay maamul goboleedyada dalka qaarna waan qabnaa oo waxaan ka qabnaa dakhliga gudaha qaarna mashaariic ayaa ugu jira miisaaniyadda mashaariicda weeyaan halka dadku ay ka arkeen kala dheerida maamul goboleedyadu ay isdheer yihiin xagga nambarka waxaa la socotaan maamul goboleedyadu waa kala farwan yihiin maamulka Puntland wuxuu jiraa 19 sano Hir Shabeelle waqti kooban ayuu jiraa marka ma aha anagu arrinaan go-aan ka gaarnay waa arrin mashaariic ah oo ka timi bangiga adduunka iyo dowladiska waxay ku saleeyeen baaxida maamul goboleedyadaasi ka jira waxaan annaga oo aan codsanay oo keliya in lagu muujiyo miisaaniyadda qaranka maadaama ay tahay lacag deeqa oo dibadda ka imanaysa ama mashaariic deeqa oo dibadda ka imanaysa bangiguna saas unaga gartay laakiin waxay awoodeen in maamul kasta ay halkooda ugu tagaan oo mashaariicdaasi uwadaan ay si gaar ayada u siiyaan marka mashaariicdan oo mashaariic ay isla qorsheeyeen maamul goboleedyada iyo bangiga adduunku anaguna aanu ka rabnay in counter systemka ama habkeena maaliyadeed ee dalka in uu lasoo siiyo wixii deeq oo dibadda ka imanaya marka runtii waxaan isleeyahay ummadda Soomaalida u sheegayaa in ay tahay arrin si khaldan loo fasiray ama si khaldan dadku way u fahmeen anagu uma kale ahno dadka Soomaaliyeed haddaan xuso maamulka Hir Shabeelle dowladda federaalka ah waxay awaadka siisaa dakhliga gudaha mashaariicda waa u dheeriin halka maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland aanan ka caawinin dakhliga gudaha sababtoo ah waxa ay dardargeliyeen qaadida cashuurahooda waxay leeyihiin ilo dakhli marka taasa keentay in aan saddexda maamul goboleed Galmudug iyo Hir Shabeelle iyo South Westiba in aan ka caawino ama aan ka kabno dakhliga nooga soo xaro gudaha oo aan garan karo yacni yaraanta uu yaryahay runtii oo la oran karo 137 million dakhli oo noqon karto dal marka haddana saas ay tahay waxaa waajibtay in garab la siiyo maamul goboleedyada soo koraya laga caawino sidii ay amniga u sugan lahaayeen howlaha dowladda iyo maamulkooda waa tahay wasiir waa mahadsan tahay arinta kale aan rabo inaan bal wax kaa weydiiyo waxay tahay dadka waxay isweydiinayaan mashaariicdan
هذا ميزانية دا كتيرة ما أديك مركي تمادين أو دولة دا لبسي وهو قاميو رئيس الوزارة خيري ما واحد لب اللويبة مثل مشاريع دا أي كوكا لبديهين قرشكا ما ملغة سيدا موقتا ومشاريع أديك إذيكا الرئيسي العكتة سي كقر الميزانية دا دادكا قاربا وحي وقادين لقاتين العكا شاء دولة دينو أي سيني سوما ملغولة دي سيدا أنا أي كوكا لرونانيسو marka halka mar dib inta ugu noqotid mashaariicdan iyo waqtiga ay bilowdeen iyo qarashkan xoga dadka inaad u sharaxdo mashaariicdan waxay bilaabeen 2015 waxayna ka imaadeen bangiga adduunka waana mashaariic ku salaysan baahida iyo saaska maamul goboleedka iyo dowladda dhexda mashaariicdan dowladda dhexda laga caawinaa waxay isugu jiraan bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda bixinta lataliyaasha sare mashaariic noocaasa weeyaan oo awood loogu yeelayo dowladnimadeena marka maadaama ay la socotaan in aynaan isku filnaansho weyn aynaan inaan gaarin oo hadanka kharash bixinteena ah dadaalka loogu jiro in kharashka dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah inay isku filnaansho gaaraan marka horay u jirtay sanadkii 2015 ayay mashaariicdan bilaabeen baarlamaanka horaa loo geeyey waana hubaa xubno badan oo golaha shacabka ka mid inay arrintan horay u ansixiyeen ma ahan wax رئيس وزارة حسن على خير رئيس حكومة دي وزارة مالية دي أرنا هذا لا نطلو سنة ما أنا أرنا هو الأسوة صدوية وأنا كان واحد سكنة قد كان لها عونا مشارك ده وبين قدون كبوة دي أحيانا كسا ليسن تاني باهي ده ما مدولة كاس واتهي مكا وحل عقو كاشا وعد ما مدو قبل دي ده أسينا إسان وحا جري أوكلية كوفر قلبه يو قلمدوك يو هرشبه اللي دولة لها وماها مركا بوش الآن وحل عقا مسينا إسان شب الآن وحل عقا مسينا إسان سد أحدا معمول أيها ذينكو بجت كيني عادي قاها دخلي قايد سوق لي آسيسان لبدا معمول قبلت أذينكو وحل مسيسان أنا هو دخلي قايد قدها وحل كمسين ولكن مشاريع دا أنشيلي دمان معمول قبلت دانا يا مشاريع لقارسيي way u jidaa miisaaniyadda waxa uu dhawro kaliya maamulka Hirshabeelle iyo Southwest iyo Galmudug inaan ka karno dakhliga gudaha wasiiradi aad baa u maasantaa marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo rajaynta leegaya dowlad ahaan ka qabtaan miisaaniyadda in baarlamaanku ansixiyaan goormaysay is leedahay baarlamaanku arinta waa ka doodi doonaa oo cod waa loo qaadi doonaa baarlamaanku waxaan ka rajaynaynaa inay miisaaniyadda ansixiyaan sababtoo ah waa waajib dastuuri ah waa mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee baarlamaanku laga rabo inuu xukuumaddana kula xisaabtamo sidaas la midna waajibaadkiisa uu ka guto waxaan rajaynaynaa muddadan soo socota isbuucan sida uu guddoomaha baarlamaanku sheegay muddo laba isbuuca inay guddigii baarlamaanka arrimaha maaliyadda iyo miisaaniyaddu ay baarlamaanka dib ugu soo celiyaan maadaama miisaaniyaddu ay martay akhrintii koowaad akhrinta labaadna iyagu ay soo gudbin doonaan baarlamaan weynuhuna waansixin doonaan marka rajo waarsan ayaan ka qabnaa xiriir wanaagsan ayaan leenahay guddiga maaliyadda aad baan nagu mahadcelinayaa waana wada fariisannay waana wada fariisan doonaa haddii ilaahay raa waa tahay mudane wasiir arinta miisaaniyadda bal haddayn intaa ku dhaafno xukuumaddan aad ka mid ka tahay ee aad tahay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee uu hoggaamiyo ra-iisul wasaare khayre waxa la leeyahay wax badan bay ka qabatay shaqaalaha dowladda ama mushaaraadka shaqaalaha dowladda waxaa jiri jiray dowladihii hore dad dhowr meel mushaarooyin ka qaata kuwa wasaaradaha u qoran oo aan soo xaadirin marka arinta maxaad nooga sheegi kartaa marunbaa in aad arrimaha xalliseen
لصوتان لحد بلد لصوت عفي وحن بشأن مشاركة شغالها دولة إيو بنوين كي مسؤولين تا قرار على بلد قولة إيو مشاركة إذا مدى هون قلة دي إذا مدى رنتي وحن سلي هاي وحرصوات ونكسن وإفتين ونكسن المغضى وددا لسميهي وحكومة دي سميسي وحا شغالها سيدا سلم دقوا واجبي إني قتان واجبات خوضة واجبي واجبي تلقوا ديني وشقيا مكا ما حد يغفق حقي سيها لأي حقا كو واجبي نوائن لذا قلتو وعصوا هذا ديوهبين وناكسن وشغالها دورد ديوهبين رغو سمين إيو حبكي وشقيا نوائن إيو هدي جران شغالة دولدين أو ملكة الشقية مكة رنتي ويرتعي سببتها حبكة الروحيو مشاركة إياه وفيها حب إلكتروني وعصية مكة قفة عن شغينين حقمي يلان إياه مكة وحارنتي سؤالة دمهابين قوة كبلاوي من وزارة المالية ده وزارة شغالة شغالة مكة إنها شغينيش waxay wasir arinta dhaqaalaha dibadda ay ka soo gala sida aan la socono dawladdu ayaa lacag ka heshay dawladda ku taageeri jiray oo miisaaniyada lagu kabi jiray sida turkiga oo kale iyo dawladaha qaar arabta oo lacag bixin jiray sida lagu maqaalaa waayadii ugu dambeysay waxa la leeyahay dawladdiinu wax dhaqaalaha maysan ka helin dawladahaas oo turkiga ugu horeeyo arinta maxaa ka jira ما لتشوشي لعجيه مثل وحوا ديبو نعبا تيرا او ويمان دوران كبكا ميزانية دا يدا انا لكبو ديبو دا لككبو ديبو داها صاحب كي وراها ما هنا كبا وحكو سالي سيي هاي سامبلي ديبو دا تركيغا ايه وو اني ديبو داها نغكبو يي حقا ميزانية دا ديبو دا سعودي يدنا سيدا سلم يدا سنت كورا قاعدة إنه كبتي، مركا بعد الوجرة وقتي كلا جورا مع داما نحن بنوضع هلا سنة كا كم أبكيكو، هذا هو نوقف كبعي نك ميزانية ده، وانرجعين إلى مورن كرو كبكي نا كم بيجري، هو استعير لكن وانرجعين إلى مدن لو إن ديمو سعيدي عندران ودك تركي. waataay marka qaybii ugu dambeeyay ayaan mudane wasiir xayir maraynaa dhawaan waxaa tagteen magaalada Kismaayo xukuumadda oo dhan ba halka ku shirtay golaha wasiirada waxa hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre sida TV-yada iyo meel walba ka muuqatay si wanaagsan baa la idiin soo dhaweeyay adigu dareenkaaga shakhsiyan maxaa dareemaysay Kismaayo markii aad tagtay intii aad filaysay ma in ka badan baad kala kulantay soo dhaweyn ma waxaad is leedahay in ka yar baad la kulantay dareenkaagu siduu ahaa dareenka saaxiibada golaha wasiirada iyo prime minister kuba sidee ahaayeen markaa Kismaayo tagteen aad baad maafataay nadaara waa su'aal wanaagsan runtii waxay ahayd fursad weyn ayay ahayd waxay ahayd fursad wanaagsan waxay ahayd taariikh cusub oo dowladda dhexe Soomaaliyeedu bilaabatay dareenkayga gaarka markaan ka hadlo waxaan dareemay farxad waxaan dareemay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo u baahan waxaan aad u mahadcelinayaa shacabka reer Kismaayo iyo reer Jubbaland iyo madaxweynahooda Maxamed Maxamed Islaan oo runtii si Soomaalinimo leh walaalnimo leh wanaagsan gobolnimo leh noo soo dhaweeyey waxaan ka dhaxlay inaan ogaano maamulkiisa habka u shaqeeyo waxaan isdhaafsanay wada shaqeyn iyo habka loo wada shaqeyn karo dowladda dhexe iyo dowladda xubinka dowladda federaalka ay wada shaqeyn karaan gaar ahaan Jubbaland waxaan dareemay saaxiibaday inay iguna ku faraxsanaayeen dadka shacabka ayaan ugu tagnay Jubbaland inay dareemeen in dowladda Soomaaliyeed ay indhahooda saaraan sababtoo ah waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya golaha xukuumaddu ay
تجاه ملك بحسن أنا كشرا ملك بحسن مغارة مقدشو وحرجيني يا إلي سنقون تيوغو الرئيسي وحرجيني يا إن قلياشا كلي دولدو أي تجاه دران قدية دا قدية جوكتا دا بلمانكو إلي كشرا ماما قبرية دا إلي دادكا سوما رئيستان أركان دادكا ينسيدة إي دولة نيو دا قبعي رنتي وحضرية إن غير جبلاني إيهين داد فارا دولة نيو دا سوماريا فارا من نيو دا dalkeena ooman oo ooman ee dowladnimo ooman ee waxaan rajaynayaa iftiinkan baxaya iyo saadaasha wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ka malaynayaan xukuumadan iyo dowladanba inay dhawaan rumowi doonto waa tahay mudane wasiir inta aad joogteen Kismaayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka mudane Xasan Cali Khayre waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in wasiiradiinnii iyo wasiiradii maamul goboleedyada uu idin yidhaahdo waa inaad gooni gooni isu aragtaan oo aad jirtaan runtii tallaabadaasi qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland oo aan la hadalnay aad bay u soo dhaweeyeen adinkuse hadalka uu ra-iisul wasaaruhu idin jeediyey maxaad ka faa'iideen baad isleedahay wada hadalkii idin dhexmaray wasiir walba wasiirka arrimihiisu ay khuseeyaan ee Jubbaland markii ay si gooni gooni ay si guud baad isu aragteen waxay ahayd runtii fursad ayay ahayd in wasaaradaha ama hay-adaha ku aadan wasaaradaha dowladda dhexe aan gargaar u fariisano wada shaqaynta iyo habka loo wada shaqayn karo la isweydaarsado waxay ahayd khibrad istaafsi maadaama dowladda dhexe dowlad dalka tahay runtii waxaan oran karaa fursad wanaagsan ayay ahayd gaar ahaan marka aan wasaaraddana waa la kulanay wasaaradda maaliyadda Jubbaland waan horay xiriirkayga ugu wanaagsanaa gole aan leenahay gole aan la yidhaahdo wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo dowladda amnaaka waxaan ka wada hadalay sidii dakhliga dalka loo midayn lahaa waxaan ka wada hadalay sidii miisaaniyaddeenna loo hagaajin lahaa oo hal miisaaniyad dalka uu yeelan lahaa waxaan ka hadalay sidii tareefkeenu uu noqon lahaa tareefa guud oo dalka uu leeyahay marka waxaa tusaale wanaagsan ayay u noqon kartaa inta wasaaradda maaliyadda kaliya ka faa'iiday iyo wasaaradda maaliyadda Jubbaland sidaasi la mid ah wasiirada kale iyo wasaaradaha kale ay iskaashigaas iyo wadahadalkaas iyo shaawarankaasi ugu dhalanayaa horumar waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamuud xayir ibraahim isla markaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo si toosa iigu warramayey qadka telefoonka isagoo jooga magaalada muqdisho aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir daawadayaal barnaamijkeenii bandhiga guud ahaantii aynu ku falanqaynaynay waxyaabihii ugu dambeeyey xaaladda soomaalida inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka waxaa ii farsameynaya cabdifataax shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu